Qurbajoogta ku timid baaqi ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Ahmed ayaa maanta booqday jaamacadda Jigjiga. Mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjiga iyo kuwa xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay qurbajoogta deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyay dayndayn ku sameynayay horumarada ka hirgalay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Waxayna maanta kulan aqoon-is-weydaarsi la yeesheen maamulka jaamacadda Jigjiga. Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr. Bashiir Cabdullaahi ayaa qurbajoogta ugu warbixiyey adeegyada iyo waxbarashada kala duwan ee ay bixiso jaamacadda. Waxa uuna sheegay inay lagama maarmaan tahay in qurbajoogta ay ka qayb qaadato horumarka deegaanka ka socda. Waxaa timaaday waddankiinii, waxaa timaadeen dalkiinii, waxaa timaadeen jaamacaddii deegaankiina. Marka waxaa fursad qaaliya nooca marka koowaad in aan u helo fursad dad intaa la-eg oo deegaankooda qurbaha kaga maqan wax fara badan oo ay tarayaan baa jira. Annaguna sidoo kale wax fara badan oo tarayna ayaa jira. Marka waxaan dhihi lahaa waxay labadanaba noo tahay maanta fursad qaaliya oo laga yaabo wax fara badan oo humaag ah oo ama la sheegi jiray ama idinka baqnaa inaad maanta indhihiina ku aragtaan. Anigu hadalka anigoon badinaynin, waxaan jecelahay marka koowaad inaan soo dhawaada idinilahdo dadka qurbajoogta ee waddan kastaa waxay yihiin lafdhabarta horumarka waddankooda. Marka taa haddaan fursad u helo ama doodeen aan ku darsan doonaa insha allah. Wasiirka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Dayab Axmed Nuur ayaa qurbajoogta deegaanka ugu baaqay inay kaga qayb qaataan horumarka deegaanka. Aqoontooda iyo ilbaxnimada ay kala yimaadeen dalalkii ay ku noolaayeen. Runaantii madragan ay noo diyaariyeen in qurbajoogta ay ugu soo bandhigahayeen inay wax ka ogaadaan jaamacadda, isla markaana iyadna projectigii diaspora engagementiga ahay la waday halkii uu marahayay gabagabadiisa inay maaragtay idinla socotiyaan. Aad baan uga mahadcelinaynaa. Sidaa la sheegay Dr. Bashiir iyo hogaaminta kaleba ay soo sheegeen jaamacadda, qurbajoogta run ahaantii waxay kaalin ballaaran ku leedahay horumarka deegaanka. Waxay ka qayb qaataan ama ay kabaan nolosha bulshada xilliyada ay dhibaatooyinka adaga jiraan, sida hadda maanta ku jirto oo kale, abaarta oo kale. Waxay toos yacni isugu xidhan dadka qurbajoogta ee dibadda ku maqan iyo eheladooda. Waxaa kale oo ay sameeyaan maalgashi aad ballaaran bay deegaanka, gaar ahaan saddexda sane hadda u dambeysay ee qurbajoogta sameeyeen ay ku dhiirradeen. Waxaan jecelnahay haddaa la yidhaahdo in jaamacaddu insha allah daraasaado kale oo la xidhiidha qaabka dadka qurbajoogta ay u maalgashan karaan waddanka, shuruucaha xani ee maaragtay looga baahan yahay inay wax ka ogaadaan, inay in badan iyadna inoo soo hadiila yidhaahdaan heshiisa kaga loo inoo soo bandhigaa. Qurbajoogtu waxay ku hubaysan yihiin cilmi ama cilmigu oo keliya classka inaad fadhidood ku barata ma aha, si informal aad ku baran kartaa. Marka maadaama intooda badan ay la dhaqan yihiin bulsho dhibaatooyin badan intay soo mareen la tacaalay oo ka gudbay, waxay inooga soo koobayn karaan maaragtay tiknolojiyad iyo karti fara badan. Sidaa darteed hantidii iyo cilmigii iyo khibraddii aad ka soo qaadateen wadamada horumaray inaad qayb kaga noqotaan sabata bixinta bulshadeena. Dhankooda qaar ka mid ah qurbajoogtii kulankani ka soo qayb gashay ayaa goobta ka hadlay. Anaa waxaan jecelahay sa qurbajoog wixii maalgashiga u halkeed, wixii dhoolashina u halkeed, ana maxaabi inaan arko tuur waxay jirjiray fesadaar haysato sibalasa. Waxaan arkayaa inuu halkaa network box ku yaalo. Mar waxaan cabiri karaa halkay taagan tahay jaamacaddu information technology ayuu siiba fudaa. Marka aad baan u faraxsanahay sodhawooyinkiina, walaalnimada adoo muujisay iyo hadalka aad nasiiseenba. Thank you very much. In laga shaqeeyo oo la engage gareeyo xagga city developmentiga waa important, because dadkeenu waxay iska iloobaan greenery. Aqal qurux badan uu dhisan kelii geeda ma laha, ma qurux badna. Marka imika haddaan kaadla xitaa meelahaan dhiso almost 7000 geeda kaare waan beeray. Gabagabadii ayay qurbajoogta soo indhaynayeen qaybo ka mid ah jaamacadda Jigjiga iyo habsami socodka waxbarashada ee guud ee jaamacadda. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
marka uu ku soo dago istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna gali nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shield in ka badan $126 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo maalkastaba ku isticmaal applicationka dahab plus